وزير دولها وسارة الدولستية هو دا سومالي لان أحمد علي محمود بينح واي وهلين ايان برا سابكا قوبل كسناق يو مسوليين تهاية دا ما مشاع اسبتال كا عيرقابي شفاد يو ولبا سيدو كلا هاية دا SDF ايا ساكا سو كورميري هل كا امرا يو دسماع اسبتال كا مقالة دا عيرقابو وحنا كورمير كاسي كدي مسوليين تاني كا قايب غلين تابر هاية دا شفاد وقبتاي شغالا اسبتال halka ceer gaabo tababarkaasi ay bixinayeen dhaqaatiir ajnabi ah waxana ugu horeyn ba furitaanka tababarkaasi ka hadlay maayirka degmada ceer gaabo Ismaaciil Haaji Nuur anagu mar walba waxaanu bogaadinaynaa wixii aanu ugu soo kordhinayna waxa yar aan noqdeen wax weyn aan noqdeen waayo waxaanu ku naalaa meel fog caasimadda ka fog u baahan waxqabad runtii cid allaada cid wax ugu soo kordhinaysa waxaana welcome shoodu imikana ama tababarka noqoto ama waxyaaro cusub ay noqdaan noqotee waxaanu leenahay ku soo dhawaada sidoo kalena waxa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay doomiyaha hay'adda Shifaad Muuse Xasan Yuusuf Dr. Cadnaan Yaasid Cabdo oo ka tirsan hay'addaasi iyo waliba sidoo kale mas-uuliyiinta SDF furitaankan maanta waxaan isugu imanay inaan furno tababaro in muddo la sugayay oo loogu talagalay in la siiyo shaqaalaha cududda shaqaalaha cusbitaalka ceer gaabo tababaradaas isugu jira qaybta caafimaadka lagu tababarayo qaar lagu tababarayo xisaabaadka oo cusbitaalka qaybtiisa maamulka iyo tababaro ku saabsan maamulka shaqaalaha shaqaalaha loo maamulo oo la siinayo maamulka cusbitaalka tababaradaas waxa insha allah inoo socon doonaa muddo toddobaad ah waxaanay noqonayaan dhowr wareeg wareegan waa wareegii koowaad wareegga dambe markaa iyaguna jiri doona insha allah bilaha dambe inoo sii soconaya waxaan la bixin doonaa oo shaqaalaha cusbitaalka ceer gaabo la siin doonaa casharo isugu jira kuwa tiyariya oo aqoon wadaarsiya iyo qaar practical ah oo ficiliyan gacantii laga qabanayo annagu muhiimadeeda waxay ahayd cusbitaalku uu tayadiisa iyo waxqabadkiisa mar walba kor loo qaado waxaanu maanta aynu inaguna soo aragnay ognahayna inuu halkii ugu wanaagsanaa marayo waxaa jirtay qaybo badan oo aynu kasoo gudubnay oo imika bilihii soo socday tababaro ay dhakhaatiirtan khubarada ah inoo jooga ay bixinayeen oo Hargeysa lagu soo qabtay oo looga soo faa'iideystay sidii tayada iyo aqoonta shaqaalaha loo xoojin lahaa waxa kaloo ku xigtay iyaduna oo barbar socota sida Cadnaan u sheegay nidaamkii iyo systemskii cusbitaal ku shaqayn lahaa alxamdulillaah meel fiican cusbitaalkii maraya oo ku saabsan halkuu mashruuci marayo SDF-ta ceer gaabo qaas ahaan wuxuu ahaa afar qaybood buu ka koobnaa maxalla mashruucu qaybta u horeysa haddii aa ahaa dhismihii waa ogtiin oo dhismihii baa socda oo ka kooban dhisma la maxaa la ilaahay dib habeen lagu sameynayay iyo dhisma cusub mid la ballaarinayay markaa dhismayaashii imika boqolkiiba waxaan odhan karaa 58 haddaanay 90 gaarin bay marayaan afar bildin oo dib loo dhisayo iyo in yaroo xaalxaal mooye dhismihii wixii la gaadho afar wiig wixii ka dambeeya dhismaha ceer gaabo uu dhan yahay dawooyinkii iyo qalabkii waxaanu rajaynaynaa in ay by October inay yimaadaan waxaan kula dardaarmi lahaa markaa intiina heshay fursada in aad si dhammaystiran uga faa'iidaysataan oona idinku koobnaani laakiin aad cisbitaalkii aad ku samaysaan oo aanad ka xishoonin intaad ku soo qaatay inuu cisbitaalka ay ka muuqato ay ka shaqeyso mashruuca waan ka mahad celinaynaa waanan ku shukriyeynaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa halka aan maanta taagannahay in looga sii kordhiyo sida Faysal sheegay way jireen dad intay hadleen reer Cerigaaba ah oo weliba mas-uuliyiina ay mashruucan dhaliilayeen weliba dhaliil qura maahe iyadoo intaasoo hawli socoto oo idinkaad markhaati ka tihiin oo maayarkii magaaladu fadhiyo oo guddoomiyihii fadhiyo oo wasiiradiina la joogaan oo cusbitaalkii gebi ahaanba saaka ay soo mareen nin weyn oo mas-uuliyiintu TV-ga soo fadhiisto oo yiraahdo cusbitaalkii wuu xidhan yahay arintaas waa wax laga xishoodo gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Faley iyo wasiir dowladda wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland Axmed Cali Maxamuud Baynax tii gacan ka geysatay mashruucan kicinta ama wanaajinta ama habaynta caafimaad ee gobolka Sanaag haddii ay tahay hay-adda Shifaad oo cadceedda sacab laguma qariyo intii aanu joognay ama intay ka qabatay ay caddahay maxaan ku idhaahday dhammaanba waxay ka qabteen aad baan ugu mahadcelinaynaa SDF-ta iyadana waa u mahadcelinaynaa run ahaantii
waxaan ugu mahadcelinaynaa dhisba fiican mashaariicda ugu waaweyn ee dalka laga qabtay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii munaasibadan tababar ay qaadanayaan bahdi caafimaadka ee gobolku. Saddex qodob baan doonayaa inaan taabto. Qodobka koowaad, cusbitaalka weyn ee magaalada Ceergaabo oo aanu saaka kormeer ku soo marnay, warbixinna aanu kaga qaadanay hay-adaha shaqada kule ee ka shaqaynaya, hadday noqoto sariirihii, OT-gii, ICU-dii, waxalla wixii qalab ahaa, wixii diagnosis ahaa, wixii kaamilaya cusbitaalka inuu dhammaystirmo, inuu dhowaan iman doono bay noo sheegeen. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergaabo.